بسم الله الرحمن الرحيم شركه غلبتا او بشي لباد هي 17 لو قبطي هلكن حافيس كان رئيس الوزراء او اي كسو قيب غلين غنصتدا واوين اي دلكا رقت غنصي او غامينيسو اي رئيس الوزراء او اساغونا هاغيه شركاسي اي وزيردا قار كميدو انيغا وزير الماليه دي وزير عافماتكا وحرنتي لغا ودا شيكيستنيي حانون كان انغو سو لبا كعلي ayaa laga sheekaysanayay in gacmaha la iska qabsado oo sidii berigii hore loo wada shaqeeyay loo wada shaqeeyo ganacsatadu runtii waxaan rumaysanahay anagu inay yihiin tiirka ugu weyn ee dalkani ku taagan yahay gaar ahaan marka dhibaatooyin noocan oo kale yimaadaan ganacsatadu heerka ay ka ciyaarto dib u dhiska wadanka iyo dhibaatooyinka ka hortagooda waxa weeye mid aan markhaati ma doona weeye runtii ra'iisul wasaaruhu inuu uga mahad celiyo in war la isdhaafsado ee wixii la qaban karayo la wada qabsado inaan la dhayeelsan xanuunkan inuu soo kordhay ayaa runtii shirkaasi ahaa waxa taa u heliyay dhinacyaga xagga cashuuraha iyo arrimahaas iyo sida gudoomiyuhu sheegay arrimaha asaarta inaanay kordhin iyo iyadoo la filayo ramadaan iyo arrimo kale in wax la isku sii ogaado waxa uu soo intihiin sida gudoomiyuhu sheegay markii coronavirus ku noqday markii ugu horeysay waxbaan la isla gartay cashuuraha qaar baa la dhimay qaarna waaba la daayay taasi runtii annaga wasaarad ahaan dakhli weyn baa nagaga lumay laakiin haddana dakhligii dhinaca ka lumay waxa dhinaca kale laga helay waxa weeye inaan bocshoradii imanaysay alaabtii imanaysay aanay istaagin oo ay sidii u socotay baa ayaa wax ka soo noqdeen haddana si kastaba ha noqotee waxaan maanta isla afkaranay inaan sii wadno ilaa waqti dambe oo haddii ilaahay idhaahdo marka xanuunku inaga joogsado amaba la isla garto ayaa la isla gartay habeen walba iminka waxaa la soo geli doonaa zoom sidii beriyey hore waxaa kaloo la isla gartay ganacsatadu inay qayb ka noqoto wadahadallada socda iyo war isweydaarsiga ayagaa dadka ku dhex jiray si ayaguna hadhow dadka ula wadaagaan waxaa la isla gartay xanuunka soomaaliya in meel lagu soo wada jeesto italkeenu waa yar yahay qudradda wasaaradda caafimaadku waa yartaa inay wax ku tallaasho qudradeena cusbitaalada iyo waxaan aynu aad bay u kooban yihiin qaylo dhaan baan adduunka u diray waxaanan ka filaynaa inay falcelin wanaagsan noo soo celiyaan ama dawooyinka ha noqoto ama dhaqaalaha kaleba ha noqoto inay falcelin baan ka sugaynaa wanaagsan laakiin haddana waxa weeye markaad adigu sare kacdo ayaa lagu hareer qabtaa marka nuxurka warku intaasu ahaa cashuuraha iyo arrimahaasoo meel la isla dhigo iyo cashuur dhaafka ayaa in ganacsatadu halkii ay kaga jireen weligoodba kaga jireen iyaguna taa way ballan qaadeen annaguna taa waan ballan qaadnay mid iyo bidix wada socda oo meel ku wada socda oo dalkan doonaya inay samato bixiyaan ayaa runtii aanu iskaga nimay waana la isku afkartay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet